وزيرك caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Haaji Aadan oo ka jawaabaya go'aankii golaha wasiirada ee ahaa taageerada ciidanka xasilinta caasimadda ayaa maanta wasaaradda amniga gudaha ku wareejiyay laba neef oo geel ah oo ay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay garab istaaga ciidanka wasiirada dawladda wasaaradda amniga gudaha mudane maxamed Cali Xaga oo la wareegay labada neef oo geel ah ayaa u mahadceliyay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya wasiir waa ku mahadcelinaynaa adiga iyo dhamaan wasaaradda wasiirada iyo shaqaalahaba sida quruxda badan ee aad uga soo jawaabteen codsigii aan ku ansixin golaha wasiirada in ciidamada xasilinta magaalada madaxda la caawiyo oo la taageero si moralkooda ay kor loogu qaado loona tuso shacabka Soomaaliyeed inta la gaarin horta dowladda ay madaxda u ahay wasaaradaha kala duwan ay garab taagan yihiin ku bogaadinayaan kuna faraxsan yihiin shaqada qiimaha badan ee muuqata ay kala qabteen magaalada madaxda Soomaaliya magaalada madaxda oo ah runtii maskaxdii dalka anana aaminsanahay hadii iyadu nabad boqolkiiba boqol ay noqoto in mushkiladda Soomaaliya boqolkiiba sagaashan wax la jiro la xalliyey saas darteed aad baa kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo shaqaalahagaba aad baad u mahadsantihiin wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa ciidamada ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay shacabka u hayaan wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku sugayaan amniga caasimadda annagoo ah wasaaraddii caafimaadka inaan laba neef oo geel ah aan ku wareejino wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga geelaas oo ah dhiirigelin loo samaynayo ciidamada xasilinta magaalada waa wasiirka ayaa nagala wareegay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala ciidamadeenna intaas ka badan bay naga mudan yihiin waajib intaas ka badan ayaa naga saaran inaan ku garab istaagno shaqo aada u wanaagsan ay ka qabteen magaalada iyo dalka guud ahaan marka dhiirigelin ayay mudan yihiin waana sii waday doonaa haduu ilaahay raadi dhiirigelintaas xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho